qiimeeyey ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye khasaarahaynu diidaynaye bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga halkaa lagu daayay waa loo daayay tallaabadii xigtay waxay noqotay in ciidankii lagu laayo waliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado maalina faraad xafiiskayga waxaan ku bixinayay $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayay salaadiintii gashay waanwaanta iyo aniga iyo ciidankii biliiska markaanu meesha isugu tagnay ciidankii meesha lagu laayay iyo dadkii maxaanku dhahday iyo dadkoodu dhintay markaanu meeshii tagnay naaf oo wada naafay waxay idhaahdeen yaanna laayay yaanu samagta ka qaadanaynaa salaadiintiina jawaab uma hayso anaa dakhasbay oo kuyidhi dantaa ku jirta maalintaa waanu idiin hiilin kari lahayn ciidan baanu saari kari lahayn waanu layn lahayn hawl baa laga qaban lahaa waxaanu qaadanay inaanu khasaare dalku aanu yeelan dulqaadkaasaanu lahayn cid dul qaadan karta oo intaa yeeli karta oo intaa garashadeeda leh ma leh xusbiyada maanta joogana intaa in lagni qaadan kara ma leh khasaarahaanu hore u soo marnay dulqaadkaanu hore u soo marnay waxaanu ka soo dulqaadanay in la yidhi doorashada waa laydin kala helay annagu waxaanu tirsanaynay 800 oo cod sanduuq ku jiraa laydin diiday waa waxaa la yidhi la tirin maayo maxkamaddii way xukuntay dee raalli kuma ahayn kulmiye waa kulmiye birtu iska aslay kimistiisu isqaaday adigu aamus adigu rag baa la yidhi shirka ka baxa rag baa la yidhi bax rag baa hargeysa bil ka maqnaa maalintaa waxaanu lahayn waa kiisa yidhi faysal qoladani waa followerise waxaanu lahayn leadership axmed siilaaye ah khasaare 12 sannadood ee jabhad ku soo hogaamiyey guul ku keenay 100 jeer wax eriyadeen 100 jeerna la eriyaday oo nin walba yidhi aamus oo nin walba yidhi shirka ka bax oo nin walba yidhi jooji maanta markii dagaalka cadaad la isku diiday goray gacan libaaxna raggayagii mas-uuliyiinta nin walba waxa lagu yidhi jooji hadalka jooji taa la yeeli maayo waayo xisbiga maanta odhan ayaa kaa la yeeli maayo cabdiraxmaan ciriyo xisbigiisa kuma jiradi ma ku jiro annagooga waanu isgaranaynaa hadda maanta waa dhaba daari hale waa la mucaaradi jiray annagaa mucaaradi jirnay aniga afhayeenka ahaa xisbiga ugu hadalka badnaa baanu nahay laakiin aniga iyo xisbigii kulmiye iyo mucaaridkii iyo baarlamaanka iyagii joogay maxaanku dhahdaayee baarlamaanka intaanu marba tagno tuulo yaro qolada iyo degantah oo burca iyo berbere iyo ceregaaba iyo gabiila iyo miyaanaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kan lay keerlay lama odhan jirin yes baarlamaanka waa la ogol yahay ina biixay khasab ku tahay inuu ogolaado anigay khasab igu tahay in la ogolaado maxaa boorama loogu cararaya laga abaabulaya nabadgelyadeeda loo burburinaya maxaa loo gabal inta loo belberinaya maxaa buurta gacan libaax yaallaa mayna biixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh aqoonteenna aynu soomaaliya kaga duwanayn dadka reer somaliland haddii aynu nahay arrintani waxa weeye togetherness sidaynu wada noolayn ee go'aamadii hore ee shirbeeladadii kusoo hogaaminay aynu axdi qarameedka ku soo samaynay aynu dastuurka u soo gudubnay aynu xisbiyada siyaasiga ugu soo gudubnay inaynu dariiqii hayno annagu dadka dariiqii ka leexday ma nihin waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jiray aanu u bedelay dulqaadka u samaynay maanta halkaana lagu hayo ee aanu faysal ogoleyn ee cirra ogoleyn ee aanu iyaga u yeelay waxaa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer number 91 xeerka 29aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada waxa inoo yaalla in 10 sannadoodba mar la sameeyo ururada siyaasiga waxaa la yidhi ururada siyaasiga ah sanadka doorashada madaxtooyada ayaana ka qayb gelin labada yada xisbiga mucaaridka ah iyo kulmiyo quri ha ka qayb galo annagu mabdacsi midaan ogol lahay maaha midaanu aaminsannahayna maaha
وأنا من حيرك كجوان مركانو أرجني دريق عن سياسة هين اللي بده حسب معارضة يكوس عدان مركانو أرجني أبابل كقبيل إلا سمين أيوة مركانو أرجني كلا قيمين تومد الرئيس سومالي لان لقو سمين أيوة أي واحد أقولاني حقا أنك وأنا أنك ولا هين إنه مدحوينه أقولادتا إنه صحيحه إنه برلمان كجيو إنه أنا يدك هذا برلمان كونو بدن هيك كصحيح دعاء محن كل هذا وعدي ما أنت واحد تغيهن طبعا الروسياسي أو بوحيي شروده أنك وأنك صبحنا أورك كل قني فيصل كاش شروط أورك حزب كل قني أي كل مية كل قني أي إر كل قني إن نبرنو أو طبعا ككلام أنت إسكور تغنو دولقات كسياسية يا أرقتيها إيه هجانك أنك هاي نية ليدرشيب كيجا أيا النفر أيا وحبذانو أن مسالح أنك نوجو ترينا نوقلانو هاتني جدا نك سكارة دو دافتي وحدي بلت الدمبابة أنك وحنا قد يا راه هذا إمك الدور شذا وحقيبي نجيب حين ترين هذا إنترناشنال كاب بقولك بشان يتدواتن بقولك بس عشان يشان واحد بحيمة كدولة دارير سومالي لان سيدة دي طبعا مليون هول لقو قيمة يي سيدة دي طبعا كم مليون بد دولة ده ما أنت حكم كاي سبب كاي كتالا كلامبر واحد لقو بكميشن كا أنت كلامنا يجو ماله يا لامبر بعدين تسعة سلام به كلام أنا واحد نقد ديارة دورشة ديار نهينه واحد نقد ديارة ميدان قبيلة نهين waxaan naga diyaarad dulqaad ka annu 80 ka cod kaga tagnay inaannu maantana doorashada ku galo waxaan naga diyaaraa hadina laga helo inaannu rida ka baxno sidaannu shalayta uga baxnay waxaan naga diyaaraa inaannu barita salaadiin ka kicin waxaan naga bixinaynaa waxaan ku raadinayaa buurta gacan libaax iyo buuraha lamid ka gelin waxaan naga diyaaraa cid kasta oo timaada inaannu maxaan ku raadinayaa shicib wanaagsan oo la shaqeynayo noqono haddii annagu aanu helana erganina ugama yihiin inuu naaqoonsado xeerkan naaqoonsanaya ninkii qaranka xeerkiisa raacayaana isaga jiraysa ninka raacaynina way isaga jiraysa aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici مدن شو دوم